waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso ee wafdigu waxa maanta booqashadoodu ay daaranayd mashruuca airportka Boosaaso ballaarintiisii iyo casriyeyntiisii iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto ay maaragtay yabohiisa iyo tabarciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalanahay oo aan uga mahadcelinayno runtii gacanta weyn ay geysteen walaamaha mashruucan kaliya mashaariic badan oo kale bay dowladda Imaaraadku gacan ka geysan doontaa runtii waa guul taariikhi ah oo dowladda shacabka Puntland iyo maamulkiisu aysan ilaawi doonin airportka waxaa laga qaban doonaa 1,200 baa lagu dari doonaa fensi weyn buu yaalan doonaa terminal weyn oo casri ah laga dhisi doonaa tower baa laga dhisi doonaa waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo mashkuur baan leenahay waa uga mahadcelinaynaa runtii walaalahayo dadka reer Puntland waxaan rajeynaynaa maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunida oo dhan ay baahi u qabto wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa runtii walaalahayaga Imaaraadka Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo mashkuur baan leenahay ilaahay maaragtay jasaakallah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqsheeda soo booqdeen intaasaan kaga baxayaa insha allah waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Xasan Siciid in waanu shucba laga hadlaya su'aalo iyo maahayn iyo